guud ahaan bulshadu waxa ay noqotay siyaasi xamaali xoolo dhaqato miyi iyo magaalo culimo oo diin caaqil iyo dhammaan qaybaha bulshadu waxa ay falanqeynayaan siyaasadda Soomaalida ee jid iyo jahal loo bixiyo midna lahayn taana waxa kalifay siyaasiyiin macaangaga oo rabitaanka iyo ra'yiga bulshada dhageysanay waxaynu maanta muuqaalkeenan ku soo qaadan doonaa waaye cidda Muuse Biixi Cabdi u raadinaya itiraafka dhulku Ingiriiska guumaysan jiray ma wada matala madaxweyne Muuse Biixi ma la wada yiraahdaa Soomaaliland ma wada aaminsan yihiin qadiyada gooni goosadka gobolada Sool Sanaag iyo Cayn waxa ay babinayaan oo kor u hayaan calanka buluuga ee xidigta shanta geesa dhaxda kule waa cawaale waxay ku dhawaaqayaan waxaanu nahay Soomaaliya manihin Soomaaliland nama xukuma madaxweynaha jamhuuriyadda iskeed u dhawaaqay madax banaanida ee Soomaaliland waa Muuse Biixi Cabdi waxaana matalo oo xukuma madaxweynaha federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intaas waxay sii dheeraysiinayaan oo arabka ku adkaynayaan shir walba oo lala galo maamulka Hargeysa inuuna qusaynin gobolada Sool Soomaaliya isku xidha hadii aad indhaha naga lalisaan anagoo ilaahay daraawish ilaahay dawladda Soomaaliya dagaal baan ka dhaqaanay hanagu kalifina calanka buluuga aanu waligiisna inaanu idin kala doono aanu kala bedelno buuti ka socda Somaliland iyo wada hadalay dowladda federaalkii shirka gobolada SSC cid u joogta ma jirto cidna ma tashaa ma jirto waxa ka soo baxa lama lihin waxay ku wada hadlayaan lama lihin mowqifkayagu waa cad yahay anagu Somaliland kama tirsanin waxa weeyaan taas waa taa ajandaha koowaad ee go'aankayagu waa ka gobolada SSC cid u joogta iyo wax ku matala midna ma jirto waxa weeyaan beesha lagu hadlayo ma kuwani waa shacabka gobolada Sool Sanaag iyo Cayn oo dareenkooda cara ka muuqata ku muujinaya banaanbax waxay ku dhawaaqayaan erey ay kamid yihiin anagu Soomaaliland manihina waxaanu nahay Soomaaliya waxay boodar waaweyn ku soo sawireen dadkii lagu xasuuqay kalshaale waxay ku soo labisteen oo soo xidheen oo gurada iyo dushaba ku sitaan calanka buluuga ee dawladda Soomaaliya waxay mar labaad ku dhawaaqayaan anagu manihin Soomaaliland waxaanu nahay Soomaaliya waxaanu harsanaynaa calanka buluuga bari iyo maantaba hadda la hayso waa deegaanada uu madaxweynaha jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Soomaaliland uu ku doodayo sidoo kale waxa ay leeyihiin nama quseeyo shir kasta oo lala galo maamulka Soomaaliland ee hogaamiya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi intaasi waxay ku sii darayaan inana aqoonsanayn xuduud beenaadkii uu sameeyay guumaystihii Ingiriisku waxay leeyihiin waxaanu nahay daraawiishtiiska xoreeyay bal kuwaasi waa Sool Sanaag iyo Cayn waynu ku soo noqon doonaa aynu awdal aadno shacabka awdalla bal aragtidooda aynu fiirino waa la ishayaay shacabka iyo dadweynaha waxba ma dhaxeeyo hore wuxuu sheegay in cigaal in ayna marnaba Soomaali kala guuy karin midnimada ummadda Soomaaliyeedna waa muqadas kayga waxa ka soo bixi kara oo aan filaynaa in ay midoobaan oo gacmaha is qabsadaan oo Soomaali mid noqoto halka maanta midowga reeyo ay mid ka yihiin waxa loo baahan yahay inay Soomaali mid ahaato in la midoobo Soomaalilandna waxay leedahay in la kala go marka aanu waxaan oran lahaa de hadalka Alloon baa lagu daysano Soomaaliland waxay leedahay han kala go'no Soomaaliyana ma kala go'ayna bay leedahay marka waxaan leenahay wala tafarraqu bi ilaahi idho kala goyno hadalka Alloon ma ku daynayna kala goymayno horta madaxweynaha Soomaaliya iyo Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliland labadaba horta waa salaamaya maantana aad baan ugu faraxsanahay horta shucuur ahaan anu haddaan ka soo hadlo waddanka Soomaaliyana kala qaybsi uma ogolo waqtigan la taagan yahay annagu ma naan odhan warigeed bay Soomaaliya ahayd annagu ma naan odhan Soomaaliya warigeed bay ahayd macnaha maadaama dadka Soomaaliyiin in la wada hadlo la heshiiyo aad bay wanaagsan tahay anu taas aad baan rajaynayaa ama Nigerian baan aaminsan South African dadka loo kala hayaa ama wada hadlaan dhan wada socdaan ra'yigooda ma ogi anu laakiin aniga reexaantida hadii ay xigo weydiiso dadku Soomaali wayna wada hadlaan ayna heshiiyaan dhan la isku raacan taas wanaagsan Masriin anigoo magacayga la yiraahdo Maxamed Xasan Haaji Cumar kana mida macallimiinta dalka Soomaaliland runtii waxaan aad u danaynayaa jecelahay oo daraynayaa in shirka Djibouti maanta ka dhacayo aanu noqon
shirkii awal lagu qaban jiray Turkiga ama Ingiriis lagu qaban jiray laakiin noqdo mid masiirka dalka ama waxaana sax u arkaa Somaliland inay Soomaaliya ka mid tahay waayo maalintii halkaa Kenya ay ku dhawaaqday maxay tiri inaad arrinta doonay waxaan naga caawiya maxay daanay badda inaan badda iyo xuduudda naga caawiyo ku lahaa madaxweynaha Kenya de Somaliland way diiday adeer Soomaali meel ma kala tagayso Soomaaliya waa Soomaali Soomaaliyana Soomaali baale Muuse Biixina dadka iyo wuxuu leeyahay Muuse Biixi waa nin Soomaaliya u socda annaguna isaga daba socnaa marka waxaan in Soomaali weyn waa muqaddas horta haddii aan ka hadlo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee ka socda Djibouti aad baan u soo dhaweynayaa xukuumadda Somaliland 30 sano ba ictiraafa imanaya haysa ma garat wadahadallada Djibouti ka socda ee farmaajiya Muuse Biixi u dhaxeeyana waxaan rajaynayaa inay midho dhalaan insha Allah waan soo dhaweynayaa warka maanta Djibouti ka socota shirka loo fadhiyo ee Soomaaliya iyo Somaliland inay midho ka soo baxaan midda kale waxaad ogaataan dadka 30 sano halka hadal ka wata ee maartay kolba meel laga soo rogayay inuu waxba bislayn wali oo runta la isku sheegay murtidna waxa weeye waxa Soomaali aniga maanta ay daran bad Soomaalina u tana aniga caruurtaydu waxay joogtaa xamar kuwan aan ku dhalay baa joogay imika war isgaari weeyeen waxaan salaahay Soomaaliyana been la isku sheegay ma kala maarmayso yaa waa mid qura weey Soomaaliya ninkii kastaba meel kasta ka hadlay dhulkaan xoreynay ka hadlaynay bay kamid ahayn koonfurtaan u badnayn ee askari iyo wax walba ku soo maray soo waxaad garatay maaha de maxaa kala duwan ee bulshada gobolka Awdal magaalada Boorame bulshadani waxay ka kooban tahay qayb walba oo bulsho ka koobnaan lahayd sida dumarka dhalinyarada ciyaalka ciroolaha caaqilka culum awdiin iyo ninkii cilmi lahaaba goobtan waa la jooga guud ahaan bulshadani waxay isku raacsan yihiin inay muqaddas tahay midnimada iyo wada jirka dalka Soomaaliya waxa kale oo ay meesha ka saarayaan inay jiraan laba dal oo la kala dhaha Soomaaliland iyo Soomaaliya bulshadani waxay ku qowlayaan erayo ay ka mid yihiin Soomaaliya waa hal dal iyo hal dad ma kala jarano mana kala maarano waxaan u boholyownaa inuu naga dulbabado calankii buluuga ahaa ee xidigta shanta geesa dhexda ku lahaa erayo kale ayay ku qowlayaan waxaana ka muuqata baahi fara badan oo ay u qabaan inay mar labaad arkaan qarankii Soomaaliya oo cagihiisa ku istaagay min Rays Casayr ilaa Raas Kamboni haddii gobolka Awdal uu aragtidan aaminsan yahay haatan ila daawatay muuqaalka qaybtiisa horena aynu ku soo aragnay Sool Sanaag iyo Cayn waa dadka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u raadinayo madax banaanida ama ictiraafka Somaliland ma gobol la gaar ah la dhaha sidaynu ogsoonahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo dadka afkaartiisa aaminsan waxay ku doodayaan dhulkii Ingiriisku gumaysan jiray hase ahaatee dhulka Ingiriisku gumaysan jiray waxa uu ka koobnaa Sool Sanaag Cayn Awdal Togdheer iyo Waqooyi Galbeed ma waxa gacantiisa ku jira Waqooyi Galbeed iyo Togdheer halkaasna waynu aadi doonaa oo Togdheer waynu dul istaagi doonaa bal aragtida dadweynuhu ay kala aaminsan yihiin walow halkaasi aan filayo in la isku dhex jiro hase ahaatee waynu aadi doonaa gobolka Togdheer iyo Waqooyi Galbeed laakiinse aynu haatan intaa ku soo afmeerno waxa kale oo xasuusin ah inaynu mar labaad ku noqon doono gobolada Sool Sanaag Cayn iyo Awdal si aynu bal arinta saxda iyo runta u abaarno waxa kale oo aan meesha ka maqneen inaynu qaada dhigno ama seeno tooshka ku ifino Muuse Biixi Cabdi dadka uu matalo iyo dadku ictiraafka u raadinayo dadka raba inay go'aan iyo dadka raba inay Soomaaliya ka mid ahaadaan sidaas ayaan idinku dhaafayaa si sheer garay muuqaal وانا اقول مثلا جبوتي وين مياه انا وقتي وان واحد علي احمد جامع تنقلي رجو كجري ee doorkii hore ku jiray waxay ka reeba waad ka aqbasheen waa khalad Soomaaliya Sanaag iyo Cayn halkii bay taagan yihiin waa daraawiish ninna ma khasbi karo federaal ba khasbi karin Muuse Biixi ba khasbi karin anigu
هذا على سوماليلاند هذا شركة كفر ما جيبوتي الدولة الفدرالية هي هogaaminayso ee ay ugu yeedhay beesha dhexe isaaq inay waqooyi matalaan waxaanu shucuurtayada cod dheer iyo cod gaabanba ku leenahay haddaanu nahay sool iyo sanaag iyo cayn nagama wargelin cidi naguma matasho kama mid ma nihin waxaan sheegaynaa cod dheer aanu ku leenahay shirkaasi waa xaaraan wixii ka soo baxaanan qaadanayn shaqaanan ku lahayn saasaan u sheegaynaa adduunka iyo caalamka iyo cid walba qodobka ugu dambeeya aan ku soo gabagabaynay iyadoo hadalku iska gaaban yahay Soomaaliland kama mid nihin isku shaqo ma nihin Muuse nagu matalin cid baanan u dirsan waka ragalani waka maamulka Muuse bixida leeyay waka caalamkuna wooga ilaahayna wooga waxba isku darsan karo waxna naga dhaxan kara nabadna tabi karo shaqo kuma lihin siilaayo Muuse bixida anagu ma kala jeceliyo oo balaayo waka nabadna talo waxa reer iska bisto lama baahno tamanaya ajadaha aanu ka hadli lahayna inta uu sheegay buu ahaa marka hore waxaan taageeraynaa midnimada Soomaaliyeed inay muqadas tahay Soomaaliland hadduu Muuse yahay iyo hadduu cid kale oo aan wakiilna yahay cidna gaga wakiilihi ma jirto nagana wakiil noqon karta galiyaan dawladda Soomaaliya يعني ده وي دان كرتا هو دريمنا إن أنا ممثلين مصبيحي وحنا مثلا باشيسة لما مثلا أنا مسير كذا أنا حورة أنا كهذا أنا دولة بحنا مثلا وعلى عشان في عرض الشر وركض هذه هي تلفيش كيس بي سي مقالة أبوه هو اللي حرتها قبل كعين dibadbax balaaran oo looga soo horjeedo shirkii shalay dhexmaray dawladda federaaliga ee Soomaaliya iyo maamulka Soomaaliland ayaa maanta ka dhacay magaalada Buuhoodle boqolaal shacab ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee soo gala magaalada iyagoo markii dambe isugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee xabada stadium football odayaasha dhaqanka Buuhoodle oo haweenka dhalinyarada ayaa iyagoo halkan ka hadlay waxayna dareenkooda ku muujiyeen oo ay sheegeen inaanay marnaba aqbalahaynin inayna qayb ka noqon wada hadalka u dhaxeeya dawladda federaaliga ee Soomaaliya iyo maamulka Soomaaliland anagu haddaanu nahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadkoodii umarada ahaa duqaashoodii waxgaradkoodii dadweynihii ama maaskii aan wakiilka ka lahayn shirkaa cid nooga qayb gashay oo noogu maqan ma jirto muusena wakiil lagama aha Soomaalileyna ma nihin dalka annagaa leh kuwa u soo halgamay horey daraawiishu soo halgamaanu hayn tanna intii la baxnaaninayay 30 sannadood kuwii u dhimanayay ee diidana kala go'aanu nahay ma suuroobayso reer qurana laguma masuuxi karo danaha Soomaaliyeed laguma masuuxi karo reer qura danaha Soomaaliyeed waxaanu leenahay Soomaali waa isku mid wadiin iyo dal iyo qaran weeye maaha wax imika la bilaabayo farmaajo fariinta u diray waxay tahay farmaajo annagu kuma lihin daarood ahaan wax noogu qabo laakiin ummadda aad u dhaaratay yaanu ka mid nahay haddii aadna xistido oo aad annaga naxaasida oo aad qofil aadan adigoo iska dhisay annagana dhibaatayso hadda ogagoo dhaarta adiga way kuu taallaa waxay tii talamaan qoondada dumarku waa geedka go'an qoondada dhulbahante Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa geedka go'an sida saaraxaasha uga horeysa u sheegtay ragayga maydkiisii waa kaasa hana xusuusinina waxaanu iska maydhayno aanu liqayno hana xusuusinina Soomaaliyeed Jabuuti waa ummad Soomaaliyeed weeye shirka waxa weeye annagu haddaanu ka maqannahay wax shirleeda ka dhacaya ma jiraan ciidanagu ma tasha maadaama aanu maqanay waa soo maqayaan waxayaan kaba uusan lahayn ninkii xalaa meeshu ku xilin lahaa baa laga rabaa dawladda aad geysaan Jabuuti aad ka shiraysaan meeshii aad la tigireedeen baa laga rabaa annagu waxaana bridge-ka Soomaali Koonfur iyo Soomaali waqooyi isku xidha haddii aad indhaha naga lalisaan annagu ilaa iyo daraawiish ilaa iyo dawladda Soomaaliya dagaal baynu ka dhaqaanay hanagu kalifina
calankan buluugga aanu weligiisana inaanu idinkala doono aanu kala eebatalo buuti ka socda Somaliland iyo ugu wada hadlay dowladda federaalkii shirka gobolada SSC cid joogta ma jirto cidna ma tashaa ma jirto ay ka hadlaan danahooga waa la khiyaamadii ay ka baxaan oo ay maanta dhinacooga siyaasadda qaybta ay goostaan mahadle aragtida weydiisay ee shirka Djibouti ka dhacaya ee Somaliland iyo Soomaaliya u dhaxeeya anigu waxaan leeyahay aad baan ku faraxsanahay waxaan jecelahay inaan Soomaaliya israacdo waan doonaynaa waxaan ka rajaynayaa ka soo baxaan go'aamada fiican oo shacbiga iyo ummadda Soomaaliyeed ba rajo geliya السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صدح دقسوي دمان قوي صدوه لو علوده قبيل قناة ربي يقانو واي قرن رير بادية وتليه صدح دولة بادية كينتا ضلنع دينع ضلنع waxaan kulmaya waa reer baadiye wadanka dumiyow Soomaaliya waxa laga leeyahay shan beelood baan ahay taa waxaan u arkaa sax waxaana sax u arkaa Somaliland inay Soomaaliya ka mid tahay waayo maalintii halka Kenya ay ku dhawaaqday maxay tiri inaad arrinta doonay waxaan naga caawiya maxay daanay badda inaan badda iyo xuduudda naga caawiyo ku lahaa madaxweynaha Kenya ee Somaliland way diiday adeer Soomaali meel ma kala tagayso Soomaaliya waa Soomaali Soomaaliyana Soomaali baale Muuse Biixina dadka iyo wuxuu leeyahay Muuse Biixi waa nis Soomaaliya u socda annaguna isaga daba soconnaa marka waxaan in Soomaali weyn waa muqaddas horta haddii aan ka hadlo wada hadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee ka socda Djibouti aad baan u soo dhaweynayaa dibadbax balaaran oo looga soo horjeedo shirkii shalay dhex maray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ayaa maanta ka dhacay magaalada Buuhoodle boqolaal shacab ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee soo gala magaalada iyagoo markii dambe isugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee xabada stadium football odayaasha dhaqanka Buuhoodle oo rada haweenka dhalinyarada ayaa iyagoo halkan ka hadlay waxayna dareenkooda ku muujiyeen oo ay sheegeen inaanay marnaba aqbalahaynin inayna qayb ka noqon wada hadalka u dhaxeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland anagu haddaan nahay Soomaaliya sanad nabadda kale waxaan reer iska dhisto looma baahna tabanaya ajadaha aanu ka hadli lahayna inta uu sheegay buu ahaa marka hore waxaan taageeraynaa midnimada Soomaaliyeed inay muqaddis tahay Somaliland hadduu Muuse yahay iyo hadduu cid kale oo aan wakiilna yahay cid nagaga wakiili ma jirto nagana wakiil noqon karta geliyaan dowladda